calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar gombeelka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo ahad oo qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne axmed cabdi kaari qorqor oo si weyn uga xanaajiyay taageerayaasha madaxweynaha waqtiga uu ka dhamaaday maxamed cabdillaahi farmaajo taageerayaasha madaxweynaha waqtigii soo dhamaaday maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa si weyn uga carooday tallaabo uu qaaday madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor arrintan ayaa timid kadib markii uu qorqor soo magacaabay afar xubnood oo ku bedelay shantii xubnood ee laga saaray guddiyada galmudug ee doorashada isagoo xubnaha uu magacaabay ay ka mid noqdeen laba xubnood oo taageersan mucaaradka siiba ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre guddiga xukuumadda u saartay kala shaandhaynta xubnaha cabashada laga keenay ee guddiyada doorashada ayaa meesha ka saaray xubno uu ka mid yahay cabdiweli nuur faarax oo si weyn uga dhowaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo iyadoo madaxweyne qorqor uu soo magacaabay xubno ay ka mid yihiin ayaan cabdiraxmaan maxamuud iyo mahad cabdillaahi maxamuud oo la sheegay inay ahaayeen gacanyarayaasha kayre iyo xildhibaanada beesha murusada ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka soomaaliya taageerayaasha farmaajo ayaa deg deg cabasho uga keenay arrintani waxayna warbaahinta ka cambaareeyeen tallaabada uu qaaday madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor iyagoo ra-iisul wasaare rooble ugu baaqay inuu arrintani soo farageliyo baraha bulshada ayaa waxaa qabsada taageerayaasha farmaajo oo si weyn uga soo horjeedo ugana naxay in guddiga doorashada galmudug lagu soo daro xubno ay ka mid tahay ayaan cabdiraxmaan oo si weyn loogu yiqiinay dhaqdhaqaaqii looga soo horjeeday muddo kororsiga farmaajo waxaa guddiyada doorashada ee maamul goboleedka galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed ku jira ka mid ah xubno ay soo magacowday madaxtooyada soomaaliya iyo taliyaha nisa oo taageersan farmaajo laakiin waxaa soo baxday in shaqhsiyaad kooban ay cabsi weyn ka muujinayaan taageerayaasha farmaajo madaxweyne qorqor ayaa warar soo baxaya ay sheegayaan inuu heshiis hoose la galay dhinaca mucaaradka taasoo keenay inuu xubno caan ka ah mucaaradka ku soo daro guddiyada doorashada ee galmudug si kastaba ha ahaatee dhowr xubnood oo taageersan mucaaradka ayaa gilgishay taageerayaasha farmaajo dhinaca kale safiirka dowladda kenya ee soomaaliya lucas tumba ayaa dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya iyada oo fulinaysa heshiiskii ay la gaartay dowladda federaalka soomaaliya lucas ayaa muqdisho ka maqnaa in ka badan lix bil kadib markii xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal oo horseeday inay safiirada kala qaataan imaanshaha safiirka kenya ee muqdisho ayaa imaanaysa kadib markii labada dowladooda ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed waxaana la filayaa in dhowaan dib loo furo safaaradda soomaaliya kenya iyo soomaaliya ayaa lix iyo tobankii bishan ku heshiiyey in si deg deg ahi loo furo safaaradaha labada dowladood kadib wadahadal dhanka taleefoonka ahi oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya maxamed cabdirasaaq maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda kenya omamamo labada wasiirba waxay dib u xaqiijiyeen baahida loo qabo in si deg deg ahi dib loogu furo labada safaaradood ee soomaaliya iyo kenya ee muqdisho iyo nairobi waxayna ku nuuxnuuxsadeen muhiimadda ay leedahay in la hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya wasiiradu waxay muujiyeen rajo weyn oo ah in la hormariyo ganacsiga amniga iyo xiriirka dhaqaale ee ka dhexeeya soomaaliya iyo kenya sida lagu shaaciyey qoraalka ay wadahadalkaasi ka soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya dhinaca kale al-shabaab oo mar kale weerar xooggan ku qaaday ciidamada dowladda ee saldhigga ku leh deegaanada biyacad ee gobolka shabeellada dhexe al-shabaab ayaa weerar madaafiica ay ku qaaday ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan walow aan weli la ogeyn khasaaraha ka dhashay madaafiicda al-shabaab ay ku qaaday saldhiggaasi ururkaasi al-shabaab oo kordhiyay duulaanka ay ku hayaan seney cabdulle iyo shakhsiyaad cusub oo halkaasi difaac kaga jira weerarkii maalin dhoweed ayaa waxaa ku dhaawacmay taliya seney sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan dagaalyahanada al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi lagu qaaday saldhigga ay ciidamada xoogga ku leeyihiin deegaanka biyacadde ee gobolka shabeellada dhexe al-shabaab ayaa u muuqda inay si gaar ah u doondoonayaan seney cabdulle waxaana la sheegay in weligeed uusan weerar ismiidaamin ahay ka dhicin shabeellada dhexe iyadoo arrintani dadka qaar ay sheegeen inay tahay mid siyaasadaysan oo gacan ka helaysa hay-adda nisa nabadsugidda uu hogaamiyo fahad yaasiin si kastaba ha ahaatee seney cabdulle ayaa ahaa ninkii ka soo horjeeday muddo kororsiga farmaajo isla markaasina ciidamo badan soo geliya muqdisho hase ahaatee saldhiggiisii ayaa iminka ururka al-shabaab markii saddexaad weerar ku soo qaadeen xog xasaasi ah musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka digay arrin mugdi gelinaysa dadaalka rooble ee doorashooyinka qaranka
سياسي عانكا عبد الرحمن عبد الشكور ورسم او ور قرال اهي سو ساري ايا كهد لي دود كا تاغن دمايستيركي حبنها غوديدا دورشوينكا اسغا او شاعا كا قادي انليسكا غوديغا لغا ساري حاوا اادن يرو علوسو حاوا كينتا سو كميد اهيد حبنه او سو مغعابي قورقور عبد الرحمن عبد الشكور ورسم ايا شاعا كا قادي ان سبب لحريرتا اني كسو هورجيدو فرماجه درتيد لوغو ساري ليسكي غوديغا سيدا او هادلكا او دغاي اسلا ماركاسينه اي اهيد غبر ان مودا اي كسو هورجيدو فرماجو كدي ماركي لو اوغاداي ايا ليسكا لغا ساري sidoo kale wuxuu intaasii ku daray in weli ku dhawaad 20 xubnood oo taageerayaal u ah madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday ay ku jiraan gudiida doorashooyinka isla markaasina macquul ay ahayn musharaxan ayaa sidoo kale xuseen arintani ay mugdi gelin karto dadaalada uu wado raisul wasaare maxamed xuseen rooblo oo isagu maamulaya doorashooyinka dalka hadii uu sidaan ku soo baxo liiska gudiga waxay tani mugdi gelinaysaa hufnaanta gudiga iyo dhexdhexaadnimada raisul wasaare rooble ayuu markale yiri cabdiraxmaan cabdishakur warsame hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo xawakiin oo ka mid ahayd xubnihii uu dhowaan dib u soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari oo qoorqoor ay shaacisay inay is-casiisay kadib qoraal kooban oo ay soo dhigtay bartayda gaarka Facebook-ga waxayna tiri waxaan ogeysiinayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed inaan iska casilay xubinnimadii gudiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Galmudug ee uu ii magacaabay 16kii bishii 6aad 2020-ka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor ayay tiri xawakin si kastaba arrimahani ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay dood adag ka taagan tahay gudiga doorashooyinka oo ay horay tabasho uga keeneen midowga musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ay dib ugu fasaxayso dhammaan shirkadaha shatiyada loo siiyey inay shaqaalaha soomaaliyeed u dhoofin karaan dalka dibaddiisa wasiirka cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda xilgaarsiinta cabdi wahaab ugaas xuseen ayaa qaaday tallaabadaasi kadib markii uu wasiiru dowlaha wasaaradda uu baabi'iyey heshiiskii hore loola galay shirkadahaasi iyada oo wasiirka uu mar kale dib u soo celiyey shalay qoraalka soo baxay xafiiska wasiir cabdi wahaab ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankani uu yimid kadib markii ay saameyn dhaqaale ku yeelatay shirkadaha shatiyada u haysta shaqo siinta dibadda iyo shaqaalaysiinta loo dhoofin jiray dalka dibaddiisa wasiirka ayaa xusay in soo celinta heshiiskani ee ay kal hore wasaaradda laashay ku timid tixgelin cabashada xoogsatada soomaaliyeed oo haysta ruqsad shaqo siin dibadeed iyo dalku galka fiisaha si ay ugu dhoofaan ugana soo xoogsadaan dalka ayay kal hore ka heleen ogolaashaha shaqo ayaa lagu yiri warbixinta go'aanka dib loogu furay dhoofinta shaqaalaha dibadda ayaa imaanaysa iyada oo muddo bil ka hor uu wasiir dowlaha wasaaradda cabdi axmed qaasim uu baabi'iyey heshiiska shirkadaha isla maalinkii xilka loo dhaariyey wasiirka cusubtaasi oo shaki badan oo xilligaasi ka dhashay si kastaba mas-uuliyiinta xukuumadda ayaa inta badan lagu eedeeyey inaysan ka marnayn masaalixda shaqsiyadeed heshiisyada ay la galayaan shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa kale ee ay saxiixaan inta badan dhinaca kale madaxweynaha waqti uu ka dhacay ee farmaajo oo farin u diray xoghayaha guud ee qaramada midoobay madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa dhambaal hambalyaha u diray xoghayaha guud ee qaramada midoobay antonio guterres oo markii labaad dib loogu doortay inuu noqdo xoghayaha guud ee qaramada midoobay madaxweynaha waqti uu ka dhacay farmaajo ayaa sheegay in dowladda soomaaliya soo dhoweynayso inuu mar kale antonio guterres noqdo xoghayaha guud sidoo kalena ay dowladdu si hagar la'aan ah u taageerayso xogayaha guud ee qaramada midoobay antonio guterres ayaa waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta sarsare ee sida dhow ula shaqeeya dowladda soomaaliya waxaana uu ka hadlaa xaaladda soomaaliya mar kasta si kastaba ha ahaatee farmaajo u hambalyeeyey isla markaasina sheegay in dowladda soomaaliya ay dib u doorashadiisa si weyn u taageerayso dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.